عيساني قوة شيء كلي يسوق بيه يعني طبعا كبر أنا ما أقان يعني إنا كنا ما أقان سندين شيء يعني لكن وقصة مرت رنتي دبقة يعني واحد جري قصة ده قاضي وأنا جاي قصة عضنا معها مركا يعني قصة وصانة ودا عيسى وانين يناقص قبا يعني مركا وحي كده عيسى قصة ضني يعني ودن كنا ندقين هي كندا يعني خاصة هان مجالي ندقين تورونتو مركا هير كان اسقبي هل ويل بيسولها هاين يعني مركا واحد عضي إن أي كبردو أدو قبل قلق أو كمد أه كندا أدو مدة يكون مقنايد أو أي سوب وقنيسي فاملي جيدة إن مدك بعدي أدو مراها بل مسلاوة بلود محسوسطة أي وحي دماء وحي بلودين إن كي تكوتا سوا عر وانكو باهني كالي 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 وانكو باهني إن كي سوكو تي ليابن أو لدي دبعيق أن كبردي دا كوبرتي ماها أيو تيدي تبان دا كبردين ما دابعي فاملي جيدة لشوكتي een guriga family ku mudigin hotel buu kareystay hotelki bay ugu imaneysay dabadna hotelki een madaba hotel kareystay day wuxuu obviously sugeeyay in gabadhiisu la qaato waqti wanaagsan oo ilday la joogto guriga oo habeenki la seexato hotelka dabadna aduu couple hours markii la joogto way ka carareysay waxay ku noqonaysay guriga iyo meesha ku noqonaysay ma garanayna inuu way ka tagisay isaga okay een sheekadii inankii isagoo sidii ula yaaban een madaba gabadhiisi ay tahay haddana ay habeen kasta ka carabaysay inuu la siixinayn oo dee wax isweydiin mudan ay tahay ayuu maxaa dhahay ayuu inankii sidii waqtigiisii uu ku dhammaystay qof shaqaynaya buu ahaa magaalada Toronto kusoo noqday dabadna Toronto markuu kusoo noqday isagoo dhowr cashi joogay ayay maxaa dhahay waxay bilowday dhiiggii baan iska waayay uur baan leeyahay dabadna inankii uu shakiyo wuxuu dabcan dee sida qofku bilaadanku uu garan karaa maaragtay inta asa dumar ahaana dee waad garan kartaa dhowr wiig bay kugu qaadanaysaa adii saddex afar wiig bay kugu qaadanaysaa inaad dareentiin wax kaa khaldan yihiin dabadna wuxuu inankii uu shakiyey wuxuu ku yiri maxaa la dhahay ama uur baad leedahaa okay kama waalin sheekadii uu ka dhagaystay sheekadii la yaab bay la noqotay waayo dee qofku waqti bay qaatay in uurka lagu ogaado dhowr casho iyo wiig sheekadu maartay laguma ogaado lagumana dareemin wax kaa khaldan laakiin gabadhanu dabcan qof uur la baahayd markii isaga uu yeedhi sida okay amar iyo xaasil waxaa dhacay gabadhii adigu sidii inankii waxba ma oranin uu ku qaabilay sheekadii sidii laakiin isagu wuu shakiyay markiiba because wuxuu fahmay in sheekada wax ka khaldan yihiin cararkii ka cararaysay iyo markii hotelka ugu yimaadeen habeenkii la siixnayn qof meel kale u xaqlaynaysa inay tahay ayuu yara dareemay uurkan iskuul soo boodka ana wuu la yaabay okay anyway gabadhii ilmihii way dhashay adigu amray xaasil gabadhii gobolkii hore ee joogtay ee macni ereerkooda ku booqatay ee gabadhii rasmi isaga degtay okay rasmi ha u degto muxma gabadhii dabcan isaga hal wiil bay u lahayd wiil kale dhashay inankii waxba kama buuqin laakiin wuu uga sheekaday wax ka khaldan yihiin markaa waxay bilowday maadaaba ay dee gabadhii ilma dhashay cusub tahay kulli ma shaqaysan karto markaadna waxay iska xaadirisay qoladii caydha caydhi markay iska xaadirisay waxa lagu yihi nimanka labada ilmooda dhashay aabahood may dee ninkii bay farta ku fiiqday maalmaha kamida ayaa inankii lala soo hadlay kuwa caydha la soo hadlay lagu yiri master hebelo de labadii ilmooda dhashay ayaa waxa lagaaga baahan Charles Borki marka waxa uu ku yiri Charles Borku maxuma oo maartay waa okay laakiin anigu ilmaha ugu horeeyay ee wiilka ah ayaan dhalay wiilkan dambe ma garanayo wax dhalay mana huba anigu inaan dhalay laakiin waxa doontaan bay igu xukuma waan bixinayaa laakiin waxa hadii cadeysaan inaan anigu ilmaha xaqiiqdii dhalay dabana waxa lagu yiri masaas ahaa dagaalna waa taqaan waxa ku yiri okay waan ku xaqiijinaynaa okay inankii DNA test buu maray halkan malaha Toronto ayuu DNA testigii ka maray de gabadhii markii loo tagay lagu yiri ninkan wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo inuu ilmaha dhalayna waxa weeyaan gabadhii sheekadii way diiday dabana sidii baa gabadhii ID-na looga goostay maxaa dhalay labadii caruurana dekii hore lacagtii ku heli jirtay uu ninkan u dhalayna lacagtiisana sidii buu kaga goostay because dawladdii baa la soo dhashay ku tiri maadaama gabadhinu ay diiday in ilmaha dambe la xaqiijiyo intii anagu aanu further notice ka siinayno waxba ha bixinin marka mawliid walaalo life baan ku jiraa sug walaalo mar kale igu soo celin insha Allah marka gabadhii sidii bay maaragtay ninkii gabadhii sidii bay isku sagsaageen inankii gabadhii mufurin magaalada aan deganahay wiil degan yahay gabadhiina gobolka ay degantahay oo kinida ka dhaxmida marka adigu family-geedii ay la joogtay de sheekadii way iska fahmeen way ogaadeen sheekadii marka ininkan wuxuu sugayaa intii family geedu ay sheekada de isaga kala hadlinahayeen ama ku oran lahayn gabadha noo fur ama de gabadha
وحسنه ان هسه شي ما يدين واي فاميلي يوحي اوغادين شكدن اي حقيقه هي اني وح ان قبل ودا اخلد سنين اني تحي اوكي مركا ان نينكي سدا لو سميي دنبغي لا غلاي و خو تاغن يي مانتا اسغو وان اوغهي المهاينا انو غدلن لكن قبل ديدي يا اهوتيدي ان مدبا المهن او هركي كو دشاي وحن ديار او اهي انان حدي ليغا رونت لا ايغا شيكتو ان هركي سدا كو قاتو ان مركا ايدين كان ان سو دخدغه شيكدي او دي ان ايدين مارتي ان ربا ان عقلينا ادله وداغتان maxaad kula talinayd sheekada sheekadii la isku caayay maaha wax ceeb oo ninkaas muu sameeyin dambi muu lahayn ee qofka dambiga lehna de way iska cadahay oo de wax u baahan falanqayn ma aha ee marka aqligiina siriinka ah maxaad ku talin lahaydeen maxaad inaan ka oran lahaydeen maxaad een magabada ka tagbaad oran lahaydeen een magabada ka tagbaad oran lahaydeen ma la joogbaad oran lahaydeen magabadu runta haqiraatad oran lahaydeen maxaad oran lahaydeen qofkii raba markaa een inuu shaqada si toos ah uga qayb qaato oo aan soo qabto leefka soo geliyo isagoo aan turxaan hadal turxaan urinin oo hadalay dabtaran urinin oo aqli siriina ku eegay oo gabadhan caayay ninkana caayay taladaad waxay tahay ayaan jecelay inaan kula inaad ila wadaagtid een maxaa dadkii arintan ku socotay ama wiilka ama gabadhana insha Allah wax laga yaabo inuu maartay waxaan anfaco oo wax qabto inama ina dhigaysanayeen ama ina dhigaysan doonaan insha Allah may walaal waa runta maqal damay wa ilaahay in inay qirato waa wax aad muhiim u jira in isoo qabo xasan muxyuri soo qabo suug Allah assalamu alaykum وعليكم السلام ولا لا السلام عليكم مونك سنتي وعليكم السلام ولا لا يا ورن انيس يا ورن انيس ساعتها ما في عنت هرت ولا لا ادي يا اد بنولك سنه ادق اي ورن واكو مقلي واكو مقلي واكو بلا هرت ما في عنا ما في عنا جد وجي شويه شمات ماشي تعال بابا bal horta kor madaxaaga u soo yara qaado waxa qolaniya inaan aniga adigu hadda kor aan wada hadalay oo in security night code waan wala hadal wa isma jirin isma jirin aniga sama wala hadal la isma jirin hadda waan jifaa saar life kaga waa super arigisaka bal dewey he madaxa kor soo yara qaado security horta in wada sheekaysana ma sheekaysan karna inta jiftid haddii kale ana halkan xuro qabsanayay يجد سواش يجد بقي سواش يجد بقي صاحب يا اوكي ولا لو ان waxa laga yaabaa inay ku dhaaftay title-kii horena en runtii aanan title ku soo qorin ma hadda soo galay laakiin life-ku uu ka yar horeeyay umaleenaya en title wuu lahaa en laakiin life-ka iga go'ay dabadeed ka bacdi baan soo galay oo waxaan tiri gariyay inay dadku idaahsan moogtay anyway sheekadu waxay ku socotaa qiso dhaba oo nin iyo naag isqaba oo hadda laakiin kala maqan xilligan haadir kale yahay een marka gabadhan iyo inankani hal wiil bay isku dhaleen gabadhan iyo inankani waxay isku qabeen magaalada anigu aan ku suganahay Canada gaar ahaan Toronto dabadeed gabadhii een waxay aaday gobol kale oo ka mid ah Canada waddankan deganahay een ka badii dhowr bilood ay ka maqay family-gooda ayay soo booqatay een family-gooda booqasho ugu tagtay adigu muddo dhowr bilood baan ku maanayay bay ku maanay bacdi waxay bilowday inay ku tahay ninkeeda ee kaalay soo carar waan ku xiisay wareeba ii kaalay inankii adigu heer meer meer oo ku dhig maxaa dhahay ii sheeg waan shaqaynayaa waqti ma hayaa adigu soo noqo camal adigu amri xaasib ugu tigi dabanna hotel buu ku degay intuu faamiligeeda ku degi lahaa hotelka markuu ku degay ay ugu timi waqti badan lama joogi jirin way ka carari jirtay sidii macnihii gabadh la saaxiib oo kale hooyadeed gurigeeda ku noqonayso kale ma fahantay dabanay soo qotii la yaaban ayaa waxa dhacay waqtigii sidii ku dhamaaday uu soo noqday een adigu muddo dhowr cashaa markuu soo maqnaa ayay telefoonka daba keentay waxa ku tiri een dhigi baan waayay een ur baan leeyahay dabanna adigu anyways uu shakiyay inankii sidii ilmihii ku dhashay sidii ilmihii markay ku dhashay
gobolkii bay weliiska joogtay cayd bay abalaa garaysay waxay tiri caydhi markay abalaa garaysay caydhuna dabcan usually waxay weydiiyeen ilmaha aabahood dabadna inankii waa lala soo dax lagu yihi hebelow labadaa wiilaad dhashay caydh waxaa lagaaga baahanyay inaad child supportkooda bixisid wuxuu yidhi ilmihii hore anigu waan xaqiijinayaa kaas anaa dhalay lacagna waan siiyaa lacagtiina waaba tan maxaa caddayntii laakiin ilmahan dambe halay xaqiijiya aniga inaan dhalay dabada gaalada waxay ku yidhahan waayahay gabadhi baa lala hadlay isagii baa diyanay tasi laga qaaday gabadhi way diiday marka inankii markaa sheekada way caddaatay khaladku meeshu ka socdo way caddaatay inay maarata gabadhan meel kale martay bar hase yeeshee inankii maanta wuxuu taagan yahay gabadhii ma wada joogaan midba gobol buu degan yahay laakiin isaga wuxuu taagan yahay gabadhan runta hay sheegto marka sheekada waa laga xaaloon karaa marka maxaad kula talin lahayd wiilka waxaa lagaaba inuu dhegeysanaya ama sheekadiinu gaari karto maxaa tiri inankii markii adeenta laga qaada gabadhii way iska diiday baa miyaa tiri halkaa igu celi ha gabadhii way diiday waxay tiri maxaa dhaha way yeele way galaan weyday because de way ogtahay inaan waxaan ninkan u dhalin ma ogto ninkiina wuxuu taagan yahay macnihii haddii maaragtay ay gabadhan ii xaqiijiso atleast dembi way iga gashay laakiin runta hay sheegta hay ku tirado ilmahan ma dhalin sidaanay wax u dhaceenaa waan gartay aliisa dadkaas ma soomaaliba mise waa carab halkaa mar igu noqo walaal waa soomaali waa dad walaalaheyna dadkaasi hadday soomaali yihiin xeerkaas xeer loo dheeraanayo maaha xeerka soomaalidu iska yaalaa dhaqankaas waxa weeye haddii meher uu ka dhexeeyey uu ninkaasi gabadhaasi qabay ay muddo ay yar kala maqnaayeen xataa ilmaha yar isagu haddi uu lahayn maadaamuu meherku ku xidhan yahay xeerka soomaalida iyo dhaqanka soomaalida ilmahaas ninkaabuu duldhigayaa xeerkaas ninkaasaa iska yeelanaya dhaqan ahaan iyo xeer ahaan iyo diin ahaanba ilmaha ilmahaas waxaa la dhahaa waa reer usoo biiray kowdhaha kolkaa waxa waajibka isaga saaran waxa weeyaan ilmaha inay ii xaqiijiso kelmaduu leeyay hadday ilmaha ii xaqiijiso ay ii sheegtay inaa anigu dhilin waa ogolaanaya wax soconayso meel maraysa maaha ilmaha amba ha loo qariyo meel kale ha looga keeno amba ilmuhu ilmihiisiiba ha ahaadee maadaamay taasi timiday ninkaas waajibka saaran waxa weeyaan ilmahaas inuu qaato inuu qarashkiisa bixiyo inuu noloshiisa ku darsado inuu korsado laakiin iyada halkaa digniin ilmahaas ay u noqoto oo hadday kala tegayaanba warqadeeda iska siiyaba halkaas inuu iyada ku furaweyn laakiin ilmahan hore xeer ku isagu duldhigayaa kama marmi karo kamana maxay ahaydana hadli karo walaaloy si wanaagsan waa kaas haddii uu leeyahay isagu ilmaha diidanahay gabadhiina waan doonayaa xeer kuma helo saas kuma helayo waxa weeyaan amba ilmaha iyo gabadhiiba u wada haysan amba ilmahan kol kastaba xeer baa dul dhigay ee ilmahan uu haysan iyadigu iska furay waa labadaa wax meesha bid dheer oo saddexaadu loo dooni karaya aniga ila maaha walaashay waana reer soo biiray waxaas wax laga hadlana maaha sodohodana ma taqaanaa waxaa la idhaha magteeda xeerka soomaalida sodohooda waxaa laga dhigay ma garan haddii la caayo iyo haddii loo tegaba waxaa la idhaha waa kiilo subaga wax dhibaato saa usii dheer maaha kolka haddii loo weydaartay waa kiilogii subaga ahaa may eeg arrintu way iska caddahay oo qofka dembiga dhinaciisa ka socda waa iska caddahay laakiin waxa weeyaan maanta haddii dembi lagaa galo kasoo qaad adiga naftigaaga aniga adiga hadda waa easy inan waa si yaroo fudud baynu odhan karnaa qofku waxaaha ku dhaqaaqo because waxa weeyaan innaga dareenkii ma qabno jacaylkood dadkaas usu qabaanna ma ogin waxaa ka dhexeeyana ma ogin ma fahanti laakiin muhiimadda waxa weeyaan eeg inankani dembigii wuu arkay inaa dembi lagu sameeyey bar hase yeeshe eh anihii qof diidan oo le maaragta dembigu muxuu u dhacay oo ma dhici karo ma ahaa laakiin isaga wuxuu taagan yahay macnihii gabadhii maadaama ay dembigaa gashay atleast dembiga ii qoro waxaad ku tahay dembi baan galay marka wax kaloo kale waa laga xaajoon karaa ma ogto laakiin iyadii waxay ku indha aad kaydsanaysaa ama ay ku taagan tahayba waxaan aad sheegaysa waxba kama jiraan waad ceebeynaysaa macnihiiyo sidaabaad ii odhan kartaa hadalkaas hadalkaasi ma qabto may maqlaysa walaalo waxa weyaan horta aniisa wuxuu waa ruux dumara waan ku maqlayaa wuxuu waa ruux dumara dumarkana feer qalloocan baa laga sameeyey
in midda kale arraweelo waad maqashay baan u malaynaya. Kelmaddan arraweelo waxay dumarka u dul taallo, waa qalooc iyo mukurka iyo is-adkaynta iyo waxyaalo badan oo iskugu tegay ayuu magacan arraweelo macnaya moogtahay. hay Kolka horta xaqiiqo kama hay gugaadhisid, runa kama soo saaris. Hadday iyadu jeclin inay sheegto, haddayna jeclaan ma karaysid. هاي مدة قرأ إلا هاي حقيق صلاة وين تاس وحا إيادو ربطين إيسو بردكتو إيسو بردكي كريسا لكن وحا إيادو رمين إن إيسو بردكتو قورتا هدي لقوين إن أورتا ناقل لكما سو ساري كبرا كودي كل كاس أرنك هاي نكود دالة بماها وحي حقيقي إيه مقضى وارك هيانا إندي سوريا لنا واو وحي قرار إيه هوريا لون إنو هالكا كي قاتهم بقروح بدا وح دمر هورا لوغو مصي سعون كارموغتا مركا أدبو وحي دي دوي دي دي أوكي مركا هدان سيكا لو دغو haddaan si kale u dhigo marka adigu waxaad leedahay ama waa inuu gabadhii isku qaato iyadii caruurteedii waxeedaba haddii loo sheegay haddaan loo sheeginba ama waa inuu sheekadii faraha kala baxo haa soomaa waxa weeye horta soomaalidu waxay tirahaa ogolaasho waxay tirahaa aamus waa ogolaasho bay tirahaa soomaalidu hay imika su'aal baad i weydiin war waxaasi waxaasaa kaa rabaa baad iga odhan haddaan kuu jawaabi waayo oo waad heshaa iyo waad weydaan kuuna waayo kaa aamuso aamuskaas laftigiisa ogolaasho galaya waa waxaan ogolahay bay noqonaysaa moogtahay xagga dumarkana waxa ay arrinkaa laysku qabtay waxa ay diidmadu ka timid waxaad garataa inay wax ka jiraan garo haddana halkaas dumarkuna waxay diidmadu ka keenaan halkaas ay isku qabtay inay wax ka jiraan garo bas isagu maadaama uu gartay inay halkaas waxay jiraan amba ha isku qaato ha isku duuduubto amba ha isku duuduubtaan kulaha aniisa hadalkaygii fahan amba qaraar ha ka qaato oo ha kala saaree taasi waa isagay ku maqantay gudihiisa laakiin ilmaha yaran waxaan kuleeyahay waa inay hebel weyaan isaga aana iskale ha waana reer loo soo biiriyay waa inuu iska faraxsanaad iska sidid kolka horaa dumarka dareyada laga dhowdaaye shiida horka daba lagama dhadhawaaqo kowdi kolka horu iska ilaashan lama kuleya horta walaalo xagee baad joogtay waan ilaawa meesha joogtay anu jabuuti aan walaalo oo jibuuti baad joogtaa okay waan ku maqlayaa anu jibuuti baan joogaa waa si wanaagsan walaalo aad iyo aad baad umahadsantahay anigaa dumarka hagaag lagu qabayaan joogaanu dumarka hagaag baanu qabnaa anagu hagaag maya waa si wanaagsan walaalo aad iyo aad baad umahadsantahay waqtigaaga waan kaaga mahad celinaya walaalo aad baad umahadsantahay aniga adiguna kolley maalin kasta waan isjuubnaay waynaan maalin si maaragtay aan rasmi isu soo qabano aniga adigu maaragtay waynaan maalin aan kugu tufo maanta heshiis baan nahay maanta ha masdiidnida saas maanta heshiis baan ku nahay maya mema si khaas ahaana baan kugu tufayaa maalin laakiin waa inaan magacaaga raadiyo oo aan ku soo qabto weedhantahay hoo naanis weedhantahay aye walaalo macaan waad mahadsantahay waqtigaaga qaaligaad ila qaadatay khayr baan ku rajeynaya walaalo ayun ayun anigana sidoo kale dadka kalena shaan asxaabta waan idin wada salaamaya dhammaantiin khayr baan idiin rajaynaya waad dhegeysateen baan umalanaya inaan kaas maxaa ladhaha fikraddiisa marka yaa kale ku xiga bal horta yare suga hees baan idiin shidayaa waxaan u baahanay inaan wax soo yaro samaysto idinkoo iga raalli ah maxaa ladhahay raalli ahaada yare suga walaalayaal waxaan idiin shidayaa hees maadaama aan idinka yara dhaqaaqayo aadna waan ugu xumaa inaan ka dhaqaaqo laakiin waan ku qasbanahay inaan ka dhaqaaqo maxamed cabde walaal kamaradaad igu soo wacaysiiga jooji waad arkaysaa life baad igula jirtaa waan ku arkaa walaalo maaragtay isii janiska dad baan la hadlaya marka hadii